ضايق كسعد انا خلق لكم بربرنتا ترى بركه ورشدي ورا البال دركي عفد وحالا ورشدي ورا البال الله كم لكن بال لو ما عاد وحا اسكل كم او ور افري او دوك دك دجي لاطين دي سنه دجي كان وحان دوك سيي غير قسم ما انا وحفوق عني انا كرتايني دد حاجه كان او سراكيل اسراكيل غير وربنا دكن حافظه الدود وشغيه دكن لكن دد حاجه كان او ريالك هذا اللي هي او ريمو او هذا الصوت برم على بوش ودكن والحشمه هاي ساك والسليب قرعي دنيا الحافظه والارودي مركا واكا وسطا وسطا kasi wuxuu ahaa goob joogo ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo inaga warramayay booliska Soomaaliya oo saakay howlgal burburin ah ka wada xaafadaha ku yaala garoonka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa xalay kulan gaar ah waxa uu la qaatay gudoomiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud kaas oo ay kaga wada hadleen xal u helidda khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulka galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkani magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay habeenkii xalayay hoggaamiyaha guud ee Ahlusunna wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo isna ku sugan magaalada Dhuusamareeb kulanka oo ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxyaabaha isla soo hadal qaaday waxa ka mid ah ayaa sidii loo xalin lahaa isla saasayntii ka dhacday habeen dhaweeyto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug isla markaana u dhaxaysay ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxay inta iyo shirka ku jireen ay si toos ah uga hadlayeen sidii loo heli lahaa maamul mida oo ka hana qaada deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan hoggaanka Ahlusunna wal Jamaaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa ka soconayay diyaargarow xoog leh oo ay wadaan guddiga doorashada Galmudug iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo u diyaargaroobaya sidii magaaladan ay uga dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug oo maalmo ka hor guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyeen jadwalka doorashada hase yeeshee uu ka dib dhacay. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona wararka qaar ay sheegayaan in tuulooyin ay kala wareegeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya. ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa todoba tuulo kala wareegay Al-Shabaab. Guutada 16-aad ee kumaandooska Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shalay gobolka Shabeellada Hoose waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo ay kula wareegayeen deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa si buuxda u la wareegay ilaa todoba tuulo, waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi Buulmaskeen, Sabriye iyo Buulbashiir oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16-aad ee ciidanka Danab, Jeneraal Ismaaciil, ayaa sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay inta uu socday howlgalka. Taliye Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii dambe waxay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab lagala wareegay tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ay maamulayeen. sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Nuur Xasan, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahinay ka bixisay sababtii keentay in uu xeebta xamar ku soo caariyo nooc ka mid ah kalluunka. Wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhaca ka bixisay kalluun shalay lagu arkay xeebta magaalada Muqdisho, kaas oo soo caariyay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Maxamuud Sheekh Cabdullaahi oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kalluunkaasi uu ku soo caariyay xeebta u dhow xerada Xalane, isla markaana aysan jirin meel kale oo lagu arkay. Kalluunkaasi oo aad u badnaa ayaa subaxii hore ee shalay lagu arkay xeebta, wuxuuna sheegay agaasimuhu inuu yahay hal nooc oo yaryar, kaasi oo lagu magacaabo Caydi, isagoo tilmaamay in kalluumaysatadu ay ku dabtaan kalluunka kale ee waaweyn oo uu sheegay inuu cuno.
kaluun marka xadigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyay xalane. Waan tagnay halkaas si aan u ogaano sababaha kala duwan arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan ku soo samaynay sahan la xiriira in ay jiraan meelo kale oo kaluun ku soo caariyay. Wareysiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan oo aan ka hadlay meelo kala duwan waxay noo sheegeen inaysan arkin kaluun soo caariyay. Kaluunkan oo sida hore loo sheegay ah nooc raxraxan u socda oo israaca, islamarkaana baddeenna aada uga buuxa xeebahana ku dhow mararka qaar, ayaa waxaa suuragala inuu cuno waxyaabaha loo yaqaano xayaabada oo ku maran geedaha iyo jabalada, markaasna ay noqoto wax uu ku jirhado, sidaa daraaddeedna ay sababto inuu kaluunka dhinto. Sidoo kale tirada xajmigiisa uu isu raaco oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu kaluunku isbuurto. Marka uu isbuurto kadibna qaybaha gudaha ku jira ay waayaan oksijiintii ay u baahnaan iyo hawadii, saas daraaddeedna xaddi ka badan oo isaga ka mid a uu hawo waayo islamarkaana sidaa uu dhinto. Kaluunka soo baxay waa nooca afka qalaadsa dineelaha lagu yidhaahdo, soomaalidana ay u taqaana caydiga, oo ay maqaalinta geliyaan, huugga ay geliyaan si ay kaluun kale ugu dabaan. Sababaha keeni karta aad looma garanayo, laakiin kaluunkan lama dhihi karo waa sumoobay, baddaa sumaysan lama dhihi karo. Sidoo kale hagaasimaha ayaa sheegay in wasaaradda kalluumaysigu ay waddo baaritaan ku aadan waxa sababay in kaluunka intaasi leeg uu bannaanka u soo baxo, dhinaca kalena ay wadaan qorshe looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo noocyada kaluunka ee ku jira xeebaha Soomaaliya ay wasaaraddu ka qaadayso DNA si sharciga loola tiigsado dalkii dekadihiisa lagu arko. Si aanu baaritaan dheeraad ugu samayno, waxaan soo qaadnay saambalo ka mid ayaa soo qaadnay. Aan rabno hadda inaan baaritaan ku samayno sababta keentay kaluunkan inuu maxaa layiraahda soo caariyo. Insha allahu tacala waxaan rabna inaan sheybaar marino, aanu isku dayno in sababta rasmiga ah aanu helno haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Soomaaliya ay waddo baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa marine resources-ka Soomaaliya, islamarkaana la rabo haddii la yidhaahdo aan gaari doono in kaluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan DNA-gooda, tusaale ahaan, oo ah aan kala ogaano kaluunka meel kale looga yimid iyo kaluunka baddeena komanka ku ah aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA-giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kaluunkeena la jilaabto oo qolo kale oo sharci darra ay jilaabato ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Nooca kaluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekedii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo. Muuqaallo shalay lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay kaluunkaasi yaryar oo daadsan xeebta bannaankeeda, kaas oo ay dadku ku macneynayeen himida la sameeyey, inkastoo aysan weli jirin baaritaan dhab ah oo lagu sameeyey. Maamulka degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha degmadaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. Gudoomiyaha degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Cali Nuur, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu beeniyey in Al-Shabaab ee degmadaasi ay ku soo wajahan yihiin, islamarkaana ay isaga baxeen ciidamada dowladda ee jooga degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haatan isaga uu ku sugan yahay degmada Raagaceel, isla markaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab ay duleedka degmadaas ay soo buux dhaafiyeen. Gudoomiyaha degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Cali Nuur, ayaa hadalkan ku sheegay inuu yahay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana lagu duugduugayo tacaddi uu sheegay in habeen ka hor ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada gorgorre, ay ka geysteen degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Raagaceele horta anaa hadda joogo oo wax dhibaatana kama jiraan. Waa maqlayay warar been abuura oo la rabo in sumcadda degmada Raagaceele iyo dadka deganba lagu waxyeeleeyo, oo la leeyahay shabaabaa degmada soo buux dhaafiyey, shabaabaa degmada soo weeraraayo, militarigii meesha joogay waa saasa uga cararay. Waxaasu waa waxba kama jiraan, waa arrin ku talagala oo ay shakhsiyaadana gaara leh ay ka dambeeyaan. Wallaahi anigu ma garan karo, hadda wafebalaa tiri ma dhihi karo wararkaas. Inta laysoo lay weydiiyey waana u sheegay inay waxba ka jirin oo aan degmada hadda aniga aan joogo. Arrinkaasuna uusan hal qof oo shabaab oo ciidana oo yani u abaabulan inuu dagaalamo inaanan degmada laga helin waa arrin ku talagal ah.
oo lagu duugduugayo sida aan islaahay tacadii habeen dhawaan hore maqribkii ka dhacay degmada bar control oo degmadu amaankeeda la control jiray tacadigaas waxaa geystay ciidamada militariga oo kamid ah oo la yiraahdo gorgor oo ka yimid cadale waxay sameeyeen jagboonkeegii ayay nimankii amaankii sugayo joogay ayay ku weerareen xisaabtay la dhaceen baabuurtii waaweyneed oo dowladda ilaa dhowr 16 baabuur oo dabadaad ahaa lagu weeraray laba askari ayagana waa qaateen qodobadana waa ka qaateen arrinkaas arrin lagu duugduugayo dulmigaas dhacay inuu yahay.